Maareeyaha hay’adda Wadooyinka Somaliland Engineer Mawlid Nuux oo ay weheliyaan mas’uuliyiin kala duwan oo ka socda Baanka Horumarinta Afrika ayaa waxay socdaallo kala duwan ku soo mareen deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal, ujeeddada socdaalkooda oo daaranay dardargelinta howlaha jidka isku xidha buurame iyo lowyacdo. Intaasi kadibna wafdigan uu horkacayo maareeyuhu ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dilla ee gobolka Awdal, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dilla iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Kulli waxaan leenahay madaxweynuhu baryahan dee wuxuu u soo jeestay ba Dillaan isleeyahay. Markaase waxaan leenahay waxaan sii salaamannaa maareeyaha oo maanta socda wadana Baanka Adduunka Afrika, iyagana waxaan leenahay waxqabadka degmadu wuxuu u baahan yahay. Kulli wax aada waxaan noogu darayna beeraha dhulku aad buu go'ay, wadooyinka isku xidhaya Ruqi iyo Dilla oo naga go'an, iyagana waxaan leenahay wixii aad ka qaban kartaan maareeyaha iyo baankuba inay wax ka qabtaan haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa wafdiga oo hogaaminaya maareeyaha horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaaminaya wafdi African Development Bank socda. Runtii degmada Dilla waxaan kusoo dhoweynaynaa wafdigaasi oo runtii hawl qiimo badan u socda. Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo maareeyaha cusub ee wadooyinka oo ka soo jeeda weliba deegaanka mugasamaxa imkan joognay degmada Dilla ka soo jeeda. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa maareeyaha wadooyinkan Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani oon leenahay degmadaadii Dilla eed u dhalatay kusoo dhawow doorashada uu noo doortay wiilka qaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Isagana waan salaaminnaa, waan kaa guddoonnay, waan qaadannay. Kulley waxa farxad weyn noo ah maareeyaha wadooyinka, maareeyahana Ilaahay madaxiisa ha raajo. Waa maareeya cusub ee kulley shaqadana uu ku cusub yahay, shaqadana Ilaahay hawl yareeyo. Isagii wafdiga la socdaana way mahadsan yihiin hay’adda dowliga. Aad iyo aad waxaan salaamayaa maareeyaha uu noo magacaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta waxaad asiibtay dhallinyartii degmada Dilla oo aad iyo aad uga heelanayd, laakiinse maanta waxaad magacowday ciddii aan u baahnayn baad magacowday. Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeyaha kusoo dhawowda degmadaadii. Mawlid Nuux Ibraahim Taani, waxaan leeyahay hooyo, adigu xagga bidixdaad ku taalay kolkii horebay soo dhawow. Aad iyo aad ugu soo dhawow degmadaad u dhalatay. Qoladaad u horeysaana waa qolada bedeli doonta degmada iyo gobolkaba. Intaasi kadibna Injineer Mawlid Nuux Taani, maareeyaha hay’adda Wadooyinka oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyay dadkii soo dhoweeyey. Waa mahadsantihin soo dhoweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isku iman doonaa kulankan ka bilaaran insha allahu tacaala. Baahiyaha kale la sheegayo ee deegaanka ka bayaamiyeen waxa alla wixii aan ka qaban karna insha allahu inaan iyaga laftarkooga ka qaban doono. Waxaan rajaynaynaa insha allahu wada shaqeyn wanaagsan inaan la yeelan doono muxuu ahaa dadka deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inaanu had iyo jeer iman doono. Waxaan rajaynaynaa inaad fadhi fadhigan ka ballaadhan oon isku wareysan doono insha allahu inaan isku iman doono dhammaanteen. Waxaan ahayn track 8-10 saacadood ugu dambeeyey tiimka ila socda badankooga anuba afkooga ku hadlaya way daalan yihiin. Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan maareeyaha ka iyo wadooyinka sharaf weyn bay noo tahay inaan isagoo waqti dhow la magacaabay aan la chance u yeelano shanti cisheena soo dhaafta. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa ma qabtaa? Weydiimo diini ah. Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.